shirkadda rasmi oo ah shirkad sameysa agabyada kala duwan ayaa markii ugu horeysay waxa ay sameysay haamaha biyaha lagu kaydiyo jiinkada casri ah kuwaasi oo dhammaantood laga keeni jiray meel ka baxsan magaalada. Horaantii sanadkan ayaa magaalada Beledweyne shirkadda rasmi laga hirgeliyey. Dadii ee shaqaynaysay shirkadda waxa ay soo saartay agabyo kala duwan kuwaasi oo baahiyo badan ay u qabeen bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Maxamuud Xasan Shire, maamulaha shirkadda rasmi ee magaalada Beledweyne, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkadda ay soo saarto. Cabdimajiid, aad umahadsan tahay. Halkani waxa waaye rasmi fiber glass factory, warshadda sameyso haamaha fiber glass. Marka waxaan sameynaa haamihii oo kala duwanaa nooc kasta ay ahaalahayeen. Waxaan kaloo sameynaa doomaha, waxaan kaloo sameynaa laamiyeeriga oo maarta iftiinka oo fiber glass aan ka sameyno, taasoo sameynaa. Marka haantaan oo kale hadda waa 5 fuustaqaad, 10 fuustaqaad waan sameynaa, 15, 20, 25, 50 fuusto, hadda qof baahidiisa aan sameynaa. Marka warshaddan rasmi fiber glass waxay soo martay marxalado badan. Hadda alxamdulilaahi waa ku guuleysanay, waa arataa haamaha aan sameyno ujeeda inaha. Hadda maatalan waxaan sameynaa kale bacweynahan oo caadiga oo fiber glasska. Bacweynahan waxaa loo adeegsadaa hulalka kale markaa aad samaysid inuu iftiinka guli, maadaama haddaa kor ka dabooshid hadduu nal maalin kasta mise habeeni maalin wuxuu baahanaya nal. Meeshii nalka looga baahnaa lahaa waxaan sameynay laamiyeeri oo bacweyne oo fiber glasa oo uga baahanaysid uga maarmaysid inaad leer isticmaashid. Laamiyeerigan iftiinka soo jiida maalin camal uu kaaga dhigaya hoolkaadii ama meeshaad goobtaadi aad ku xirato, haddana waxaa uga maarmaysaa inaad nal isticmaasho adoo waxa waaye iftiin fiican helaysaa. Kanoo kale asna waa sameynaa laamiyeeri caadi waaye, laamiyeerigaasaan sameynaa oo asna waxaa loogu talagalay iftiinka loogu talagalay in laga helo hoolalka oo kale, warshada hoolalkood oo kale, meelaha maaragtay laga shaqeeyo kale, adi waxaa loogu talagalay meel kastoo iftiin looga baahdo in lagu xiro. Baqaarada kayadka oo kale sidaas dadkaas naga gato, dadka baqaarada leh oo kale naga gato, maadaama meesha nalka isticmaalaya in habeen iyo maalin inay maalintii nalka ka maarmaan. Burcabeedkan oo fiber glasska ama laamiyeerigan fiber glass ay ku xirtaan. Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay nooca cusub haanta biyaha lagu kaydiya ay soo saartay shirkadda rasmi ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen haantan iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmi jireen kuwii hore ay u isticmaali jireen, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale howlwadeenada shirkadda rasmi ee magaalada Beledweyne. Waxaas waxaa ka mid a yacni feberka haantan weyn hadda biyaha aan ku shubanno, waagii hore xamar aan ka dalbi jirnay lacag aad iyo aad u qiimo badan inoogu imaan jirtay oo baabuurka u qaadanaa ugu yaraan $400-$500. Min aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda kambaniga rasmi, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, ilaahay khayraasiyo, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Baahi weyn aan u qabnay, baahi aad iyo aad weyn aan u qabnay haantan oo laanu biyaha warshadda markay kasoo baxaan meel lagu shubo oo lagu kaydiyo ay rabaan. Haaman hore ayaa awal noo saarnaa jiray, hadirtaan waxaan ku diirsanay haantan oo rasmi aad ay u fiican tahay. Haamihii hore awal macnaha waxaan biyaha markii aan ku qaadno waxaan ku arki jirnay daxal iyo waxyaaba biyaha oo kii oo wasaq u keenayo, laakiin maasha allah hadda haantan si aan u helnay waa biyo nadiifana waa ku helnaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga noo keenay haantaas iyo dhismaha horumarka ula magaalada. Haantaasoo aad ay ugu diirsatay magaaladu, awal waxaa naloo alxami jiray bir kulayl fara badan keento, mirir keento, si boqolkiiba boqolahaan uga raysanay. Waxaan u mahad celinaynaa marka kambanigii noo keenay oo shaqadaan qabto fakiray. Cabdimajiid Awais Isxaaq, warbaahinta STN magaalada Beledweyne.